madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Soomaaliland waxa uu magacaabay safiir cusub oo u fadhiyi doona magaalada Hargeysa. Jimcihii shalay 24 diblomaasi oo uu magacaabay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa ku jiray. Safiirka Soomaaliland u fadhiyi doona waddanka Kenya kaasi oo ay Soomaaliland iyo Kenya hore ugu heshiiyeen in ay Kenya Soomaaliland xafiis ka furato. Dhowaan ayuun bay ahayd markii wafdi sare oo wasiirre ah uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay magaalada Nairobi iyo xarunta waddanka Kenya booqasho ku tageen, iyagoo u socday arrimo diblomaasiyadeed iyo weliba inay la kulmaan hay'adaha caalamiga ah ee waddankaasi uu fadhigoodu yahay, gaar ahaan magaalada Nairobi. Heshiiskan Soomaaliland iyo Kenya dhex maray isku soo dhowaanta iyo diblomaasiyad isdhaafsiga ah ayaa in muddo ah soo socday, waxaana uu ka bilaabmay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waddankaasi booqasho ku tegay si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey, Soomaaliland iyo Kenya ayaa waxa u socday cilaaqaad rasmi ah oo ay isweydaarsanayaan. Qodobadii lagu heshiiyey, inkastoo aanay isla waqtigii lagu heshiiyey fulin, haddana iyagoo jawi hoose ku socda ayay qabanqaabadoodu socotay, waxaana qodobadaasi ku jiray tan maanta dhacday ee ah inay Kenya Hargeysa ka furato safaarad iyo xafiis arrimaheeda u qaabilsan. Qodobadii lagu heshiiyey xilligaasi ayaa waxa kale oo ka mid ahaa in diyaaradda Kenya Airways ay magaalada Hargeysa si toosa uga degto oo ay uga soo rakaabsato sida caadiga ah ee ay dalalka kaleba ugu kala gooshto. Qodobadii lagu heshiiyey oo si degdeg ah u fuli waayey ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland iyo dhulka Soomaalida waxa ay ku macneynayeen. Kenya oo xilligaas ilaa iyo haddeer ay xurguf siyaasadeed ka dhaxayso waddanka Soomaaliya inay Soomaaliland uga dhigayso karbaash oo weli ay Soomaaliya aaminsan tahay inay ka mid tahay. Hase ahaatee, iminka waxaa muuqata in heshiiskii Soomaaliland iyo Kenya dhex maray ay wax ka fulayaan maadaama ay Kenya soo magacowday wakiil Soomaaliland u gaar ah oo fadhiyi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.